وقيبتي لحية طبناتي برنامجك سؤالها يجوابها وحان برنامجك انك جوابي دون قان كمدة سؤالها انستغرامك سؤال شكوبات السلام عليكم عبد الرشيد وقهرين مقعيق وأبو بكر حسن عمر وحان ربي إنان كويدي رقا قانكوت محي ناسا وغصو بحان سؤال شاني سوا إي مهم مهد سنت وحان جوغا قال كعيو بروبلمك ugu weyn ee raga haysta badanaana ay qarsadaan waa raga qaankood sida dumarka oo kale in naaso waaweyn ay ka soo baxaan gynecomastia waa xanuun raga qaankood naasaha ay ku weynaadaan waxa ayna qofka ugu dhici kartaa dhoon wado badanaana waxa ugu caansan in qofka hilib uu leeyahay xubnaha naasaha oo kale qofka waxa ugu keedsamay dufun aad u badan tanina muddo dheer kadib qofka waxa ay sabab u noqonaysaa in naasihiisu ay weynaadaan waxa sidoo kale keeni kara isku dheelitirnaan la'aanta hormoonada galmada qofka xilliyada uu qaangaarayo ama inta uusan qaangaarin canuga haddii hormoonada dumarka ay ku badan yihiin waxa ay naasihiisu noqdaan kuwa soo muuqda waxaa jira maanta dhalinyaro badan oo probleemkani daraaddiisa fanaanad la'aan aanan socon karin ama qariya xitaa arrintani dadka qaankood waxay uga shakiyaan nooc kansanka ka mid ah maadaama kansanka xitaa uu yahay xubnaha jinka ee qofka si anormal ah u soo weynaada arrintanise ma lahan wax probleem ah haddii qofka ragga uu isku arka xanuun dhanka iyo naasaha waxaa wadada ku soo jira ama calaamad ay u tahay xanuunkani gynecomastia qofkuna haddii uu yahay qof isboorgahana waxa uu si fudud ku baabi'in karaa naasahani waaweyn marka la leeyahay naasaha ragga iyo naasaha dumarka ee mawduucani habkay u samaysan yihiin xitaa waa kuwo kala duwan balse waxay isaga eg yihiin oo keliya weynaanta muuqaalka haddii qofka sidoo kale wadadan isboortiga uu ku dejin waayay naasihiisa waxaa jira dhaqaatiir u qaabilsan arrintani si fudud ayaa qofka qaliin uu uga geli karaa naasaha su'aasha kale oo xigta assalaamu calaykum walaal cabdirashiid waan ku salaamay walaal barnaamijyadaada aad ayaan uga faa'iidaystaa boqolkiiba boqolna waa mawduucyo wanaagsan noo soo badi inshaa allah magacaygu waa maxamed cabdi yare oo ku nool magaalada muqdisho su'aasheeda waxa ay tahay dadka carabgajaha ah ee sidaada oo kale ee aan zaa'idka ahayn waxaa lagu tilmaamaa saykolojiga ayay wax ka garanayaan in badan waan baaray waxaana arkay in caqliga dadka ay u saaxiib yihiin waxaana rajaynayaa inaad iga soo jawaabtid su'aasheyda mahadsanid anigu shaqsiyan kuma aanan takhasusin kulliyadda saykolojiga balse saykolojigu waxa uu ka mid yahay kulliyadaha sida qaaska aan u daneeyo buwaagteedana aan raadiyo qofka in carabgojo uu noqdona waxa ila xoog badan inaysan xiriir la lahayn waxa uu baranayo balse waa fikirkayga ilmaha marka ay yaryar yihiin khaasatan xilliga ay hadalka baranayaan waa marxaladda carabka canuga dhaqdhaqaaqiisa iyo culayskiisaba uu soo muuqdo dadka carabgojaha zaa'idka ahna sababta carabka ay u la'yihiin waxa ay la xiriirtaa dhowr sababood oo kala duwan midoodna waa in munqaha carabka si aanan isku dheelitirnayn inay u hormareen qofka si fasiixa uma uu hadli karo waxaa ku adag in carabka uu dhaqdhaqaajiyo waayo kelimaduhu si ay qofka afkiisa uga soo baxaan waxaa kelimad walba shakliga ay tahay siiya carabka ilmuhuna xilligaasi sida ay u kala carab hormaraan ayaa dhaqdhaqaaqa erayada carabkooduna ay u kala duwanaadaan su'aasha kale oo xigta assalaamu calaykum macalin cabdirashiid magacaygu waa ismaaciil oo jooga muqdisho waxaad iga jaahil bixisaa dadka dhabanka ka dhidida muxuu ka leeyahay sayniska dhanka caafimaad ahaanna ma wax u wanaagsan baa waxaan rajaynayaa inaad iga soo jawaabi doontid mahadsanid qofka waxa uu dhididaa badana marka jinkiisa uu kululaado waayo qof walba heerka tambarajanka jinkiisu meel walba waa uu ku kala duwan yahay jinka bani aadamka mar walba waxa uu ku qasban yahay heerkulkiisa in nambar sugan uu noqdo sida 37 ilaa 39 ama 40 ugu badnaan inuu noqdo intaa wax ka badan haddii qofka lagu anka cudurna uusan jirin mekaanisamka difaaca jinka waxa ay bilaabayaan howl kale kadibna qofka si heerkulka jinkiisa loo dejiyo waxa uu jinku soo daayaa dhidid biyo ah asalka dhididkuna waa marwaaxad ama qaboojiyaha jinka intaa kadib dadkaoo dhanna isku wada mid ma aha halka ay ka dhididaan dadka qaankood waxay ku imtixaanan yihiin in gacmaha oo keliya ay ka dhididaan qaankoodna qoorta iyo meelaha ayay ka dhididaan
qofka haddii si gaar ah dhabanka oo keliya uu ka dhididay isaga oo aanan shaqo ama camal kale aanan qaban, waxaa wanaagsan in dhakhaatiirtiisu baaritaan uu ka codsado, waayo xaaladdani waxaa macquula sida la sheego in sonkorta jirka hoos ay u dhacsan tahay, ama qofka in brobleem dhanka iyo tayroodka inuu ku soo socdo, ama xanuun dhanka iyo wadnaha in uu ku soo wajahan yahay, balse tijaabada dhakhtarku waa mid mar walba saxan. Su'aasha kale oo xigta: Asalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Mahad Maxamed Yuusuf. Su'aasheedu waxay u dhacaysaa sida tan: adduunkan maalintii aan dhashay ilaa hadda waxaan maqlaa maalmaha Sabtida iyo Jimcaha, maxay isbuuc walba ugu soo laablaabtaan maalmahani? Middaasi iga jaahil bixi Ustaad Mahad Sanid. Geedaha kale sida Faransiiskana isbuucii shan maalin ayuu ahaa, qolo walbana xilligani si gaar ah ayay wax u xisaabsan jirtay, dadkuna waxay u yaqaaneen xilligani oo u muuqday todoba shay. Maalmaha Sunday ama Monday oo kale asalkoodu waxay tilmaamayaan dadkii horeeya waxyaabaha bilowgii ay ku xisaabsan jireen iyo waxay ula jeedeen. Maalinta Axad ee afka Ingiriiska loogu yaqaan Sunday waa maalinta ilaaha qoraxda, sidaasi ayayna dadka waxa ay yaqaaniin ay ugu magacdeen jireen maalinta. Inta uusan cilmiga iyo tiknoolajiyada horumarin ka horna, kutubta diimaha ayaa lagu xusay isbuucii in todoba maalin uu yahay, allena todobadaasi maalin uu abuuray. Reer Bani Israa'iil sababaha ugu waaweynaa ee kitaabka Qur'aanka lagu sheegay lacnadana ay ugu dhacday waa ku xadgudubkii maalintii Sabtida ahayd ee laga mamnuucay. Si kooban, magaca Sabti ama Axad iyo Isniinba waa kelimooyin innaga aan si gaar ah ula baxnay, maalin walba ee dhalatana waa maalin cusub oo ka duwan tii horay u jirtay. Su'aasha kale oo xigta: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Kaafiya Abtidoon oo joogta Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa su'aal in badan aan ku fakaray in aan ku weydiiyo, waxaan rajaynayaa inaad iga soo jawaabi doonto. Waxaa jira wiil yar oo ila dhashay oo 14 jir ah, ilaa sanad jirkiisa ayuu ahaa mid dagaal iyo caro socda, xitaa mararka qaarkood marka uu caroodo ama uu xanaaqo naftiisa ayuu dhib u geysanayaa, dambiyada ayuu ganaacaa, in yar oo dulqaad ah ma uu lahaa, maxaa sababa arrinkaasi? Mahad Sanid. Ilmaha yaraantoodii dhaqamada lagu anka waxay ishaaro u yihiin nooca ay mustaqbalka noqon doonaan dilayaashi ugu waaweyn ee dunida, badanaa waxa ay ka simanaayeen yaraantooda dulminta iyo dilka xayawaanada. Canug walba oo xayawaan dila, si kastoo aanan looga shakin karin dilaa, haddana waa nooc astaan xun ka mid ah. Ilmuhu marka ay yaryar yihiin, sidoodaba dhaqamadu waxa ay ka qaataan deegaanka ama guriga ay ku nool yihiin. Haddii canugu uu yahay qof mar walba ee qalad galaba la dilo, ama haddii cadaadis iyo xanibaad guriga ay ka saaran tahay, inta badan badanaa canuga haddii uusan helin waxa uu doonayo, waxa uu canuga yeelanayaa intaa kadib dabeecad anormal ah ee uu rumaysan yahay samaynta, sidaasi in farxad uu ku helayo, sida haddii uu dagaal dhaliyo ama naftiisa uu ganaaco ama meelaha uu wax ku dhufto, waxaa ka dhaadhacsan in dadku ay ka damqan doonaan kadibna cadaadiska in laga qaadi doono. Waxaa wanaagsan ilmahani oo kale ee ku fakaray in dagaal ay wax ku heli karaan deegaanka ay ku nool yihiin in laga bedelo, sharciyada iyo nidaamka adag ee gurigan in laga bedelo, iyo canuga sida loola dhaqmayana in wax laga bedelo, iyo in canuga saaxiib laga dhigto oo si fudud wax looga dhaadhiciyo, dilka iyo cadaadiskuna in laga daayo. Magnaba ilmuhu xoog waxba kuma ay qaataan, balse in mudah oo cayiman oo keli ayay baqaan. Su'aasha kale oo xigta: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Musdalifa. Waagii aan yaraa waxaa laydhihi jiray dhulka aynu ku nool nahay hoostiisa ummad ayaa ku nool, mana rumaysneen arrintaasi, haddana fiidiyow aad soo dhigto aad kagaga hadlaysay dhulka hoostiisa ilmihii cagaarnaa ee ka soo baxay, xaqiiq miya dhulka hoostiisa ma dad ayaa ku nool? Sida asalka ah ee la og yahay, cilmiga casriga ahna uu xoojinayo, dhulka hoostiisa ma ay jiraan cid ku nool oo bani aadama oo lagaban qabo. Muuqaalada aan soo gudbiyay qaasatan dhacdooyinka paranormalka ah, waxaan u soo gudbiyaa oo keliya dadka inay ogaadaan in ay jiraan dad sidoo kale dhacdooyinka noocani oo kale rumaysan in dunida ay ku nool yihiin. Ilmihii cagaarnaa ee dhulka ka soo baxay iyo kuwa lamid ahba waxa ay ku jiraan waxyaabaha la yaabka ee dadka ay rumaysan yihiin. Si kooban anigu ma qabo, sayniskana ma uusan sheegin, diintuna kama aysan hadlin in dhulka hoostii dad ay ku nool yihiin.
سؤالك كلو حكتا. السلام عليكم أستاذ عبد المجيد، مرعيق وعبد عزيز محمد أحمد، وحنك ويديني السؤالة حدي نبي يعقوب وها غير بني إسرائيل سيدي عيونتي سقيب عرب أي أنقذين قيبنا أي أنقذين غير بني إسرائيل، وحن رجيني إن تقصوا الجواب دونت إن شاء الله عربت إيا غير بني إسرائيل وحا وضع علي نبي إبراهيم عليه السلام. نبي إبراهيم وحا قبيل لبض دمرة سارة إيا هاجرة، هاجرة ويلك أي دشي إيا قرآن كاللغو شيري إيا لقورة إغبي وويلك أي كصور فرعمين ضدك عربت أي إسماعيل. حاسك كلا إيا نبي إبراهيم قبيل إيا سارة لوذي ويل إيا ملائقها يوغو بشاريين إن أي دالي دونت إيا كلاها إسحاق إيا يعقوب غانهان ويلك يعقوبها أي فرع عيسى يهودا أي كفرع عنتي حتى يعقوب مر عيسى أي إسرائيل لو يقاني سيداس أينا يعقوب وغير بني إسرائيل أي كفرع من يا إسماعيل وعربت أي كفرع من ووضع للي نبي الله إبراهيم عليه السلام.